سعد علي كاهن بلاكي او كاتيرسان حسبغا معارض كي وداني او رئيسي غارسين اي ايساب تي في ايا كهالاي حالد ديغان كتوكراق دقال كتوكراقيد اما حدود كا شموريد سومال لان اي دقال كل احمريي ملشيات كن بودلان اي عيدا مدقرة كسومال لان حقيقة ذا مركا لدونيو دقال كا انو اركتين اذا سياسياد وحانو اركا ان اي عيدي دبادة كرياحيسو وحانو اركا سي مركا الله ايغا وحا قراد اما وحا اضاق اما وحا خوقو لبتا اهي mar bidhan bay chaanis ka yihiin waxaan arkaa dhanka kale inuu chaanis noqon karo dagaalkaasi oo beesha caalamku hadaan in dhaha iska tuurinayadu ama aanay ka indha qarsanaynin ay cadeynayso ka saareysa meesha rajadii madadaalada ahayd ee ahayd ay ka qabtay beesha caalamku inay Soomaaliya mar labaad mid noqoto ama ay dabada ka riixaysay inay meesha ka saareysay baan qabtaa hadii ay caafimaad qabaan indhaha caalamku oo waxaad arkaysaa hadda in ay la safan yihiin Soomaaliya federaalka intii kor dhama ay la safan yihiin Cabdiweli haddii farmaajo tahay haddii tahay ka jublaan shirkii golaha wasiirada khamiista waxay soo saareen wax kaliba kaga doodin xoreynta budlaan iyo in hirshabeelle iyo walba meel kale sheegayaan ugu aanan garanayn waxay tahay beesha caalamku waxay leedahay Soomaaliya mid ha noqoto Soomaaliland la koonay taaginta Soomaaliya inta kale labada socota laba dowladood baan ka soo haynaa arkaan anigu arintaa waxaan arkaa in ergeyga qaramada midoobayn ay Soomaaliya u soo wakiilatay uu dabada ka riixay oo fidmada kicinaya xukuumadda iyo xisbiyada qaranka labadaba waxaan leeyahay maanta ma aha maalintii diblomaasiyad la adeegsan lahaa ee waa maalintii sida adag loo hadlay beesha caalamka ama qaramada midoobay waxaan leeyahay idinku yee idin eersan in deganaanshiyaha mandaqada gobolka geeska afrika oo idinku in nabada iyo deganaanshiyaha geeska afrika lagu degan yahay haa u noqonina sabab inay kacdoon iyo qas iyo dagaal ka dhacaan waxaan sidaa u leeyahay marka uu ergiga qaramada midoobay Soomaaliya oo fadhiya Soomaaliland mug mitalay isagu anigu saxaafadda israacsa Soomaaliya Soomaaliland waynu ka goonayna waan leenahay ninka Soomaaliya oo fadhiya marka uu halkan intuu yimaado oranaya xuduudkaagi dib uga soo bax ama kan oo soo socdo isagaa nin cada xuduudku isticmaalka xuduudaha ay dhigeen Afrika hay'adaha xukuma ma jiraan kuwa Yurubna waa la waayay doona marka idinka xuduudaha noo keenay imikana idinka leh midowna dib u soo kac midowna hor u soo kac dhanka kalena waxa uu ka hadlay shaqada u dhaxaysa beelaha walaalaha ah ee ka soo noqnoqota gobolka Sanaag waxaana ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliland inuu sida ugu dhaqsaha badan wax ka qabto waa run qaranku ku ceebisan yahay wuxuu qaran ku ceebisan yahay waxaad ugu ceebaysantay go'aanka adiga leh midada daabkeeda adiga haya waxa weeyaan mudane madaxweyne mar labaad baan kugu celiyay rajaan uu ka qabnaa go'aanka adigu aad qaadato ee aad ka qaadato halkaas ayay wax ku hagaageen cid baa qaldan ina been isu sheegin ummad reer Soomaaliland caaqil iyo caamo iyo culimo iyaguna dhamaantood wada og ilaa kuwa ka aamusan wallahi sayd dulmiga uga aamusan buu iyagana ilaahay uga aamusay hadaydan ka hadlin arinta dhibta taala dhiga daadanaya sukeeyaha istileeya dadka walaalaha aydan runta u kala sheegin idinkana saasaa ilaahay idinka aamusay mudane madaxweyne waxaan ku leeyahay waxa tii lix jeer ba dhaarta laga baxay adiga marqaati furo in lix jeer dhaarta laga baxay lixda jeer dhaarta mar dhan ba ka baxay mise laba dhan kor ba dhan ma ka baxay lixda bareer ba ka baxay waxaan iyagana dabada ka shidaya ee xadiga uga baxayaan ilaa u soo noqonayaa heshiiska ay u dami waayeen ayaa jira laakiin markaad kan ku fuliso xukunka ayay kan kalena u qabsoomiyay labadaan wax kuuma sinna maanta waxaan maqlayaa aan meesha lagu raadiyo ciil fuun ba uqaashi la isugu yeeriyay waxaan maqlayaa oo kale sagaal nimba oo amsa sagaal iyo toban noocaas oo labada reer ka siman ayaa ku wada hadlaya gaar wada hadlaya beenyay inaan isu sheegin waa bartay markii hore ka qulantay labada reer hadday iyagu gaar wada hadlayeen wax ku soo heshiinayaan ismay dhun wareemeen haldoorka iskama ilaayeen intaas oo jeer isku may soo noqday waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne waan kugu celinaya oo waan kugu celinaya go'aanka adaale cidii ballankii ka baxday dawladdu gashay kii ummadu u dhigtay kii guurtu soo dhigtay kii salaadiintu soo dhigtay intaba waxa ka baxay reer horta soo fariisiyo bal iyaga soo xukuno Soomaaliland soo waxa tiraahdaa waanigan wada ninkii dambiilaha ka baxay ee axdigii la galay ee wuxuu kaga baxay la weydiiyey Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad Saab TV Hargeysa.